الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، درسيا وكعلوس يهي دروسي هري الله صومري محايا لي وحو حري للي النبي صلى الله عليه وسلم المدينة المنورة سيد الله قسوة دوهي دي صوبانها صلاة ربي وسلام عليه وإلهي سبحانه وتعالى ما أنت ماشا كاني بلدتك رام الدينة أها سيد النبي قسوة دوهي بلعن سلاع رقنو مركي أي مقلين لقب الله مركي مقلين أن النبي صلى الله عليه وسلم مكاء وكسوة بحي مالين والبوراء مدينة مركي صلاة الفجر كأيتو كذان إلا صلاة الظهر أنت قد حيسة نبيك سوقي صلى الله عليه وسلم دي بدأ لسوقي منجري إلا وقران كرتاء المدينة من وراء الجزيرة العربية مركي للجوء قرح ذو سيدة أيتاه قد بأكلوش قرح ذا مركي كبضته ويبا هذا النهار مركي سيسولا بنجرين وقتي أنا وقعها وقت السمرة يعني مركا الجزيرة العربية للجوجة وينتر مركا للشيقة وتكرن كرتادتكو يقول الله نحوم الله نيسا إذا هلكا للجوجة 45 إلا 50 مركا قراعي كرتا هلكا سيتاقنا نبي سوقي نبي صلى الله عليه وسلم وحي من المدينة المنورة وقارمة مركا يدتك بريوه ذي كلها بتاعي لأن ذاتك ويدالين زي وتاقنايين نبيك محكا الصواق قلي وحا أركي ني يهودي أي هر أركي مركي بقيل وقل افتوح ويري أهل أنصار يا أنصار نينك أسوقي سين مال مها واكب وأمت كدي مركي صواب بحين بروح أركي النبي صلى الله عليه وسلم وأو بكر ولجوغو وقيتي مرات هو صار صنية لكن ذاتك مكا لا يقانان كودة أبو بكر كودة النبي صلى الله عليه وسلم لبضو أن الدأهان ساو مكلا وينين ضدك مركة أساسي وقصو دول حوامين وقصو شمومين منك مركو سوق قلي مركة نقاشك وقلي ابن القيم في زاد المعاد وما بحينه لكن وحيش ويدين علماء انشو ددا إيادا مصوق ناتي وحالة الماما إن وحوري عبيد الله ابن محمد ابن عائشة سيد الإمام البيهقي الدلائل وقوريني أبو الحسن الخلعي اسنا قوريني في الفوائد لكن سند كسوس عضوح وقليا نينك كان خليفة الفضل من حبل الباب أي سند كوبي الشبانيا سيد حيتاء وسؤرون ابن حد العصانة في فتح الباري مركو حيت الماما وحي ليه سند كي وكسو عرار وضعف با كجرة انقطع با كجرة محال ابن عائشة نوحو هادي دود دنبي وكم من شيوخ ذي الإمام من حنبل يشيوخ أبو داود بوها مركا لعلى سيدان وكلاء يضا ما الله تيري أني جري أني وريوي أذكتها بيلي وما شأوا لي الإمام العراقي أني ومعضل وسنة كان حديث كسو أروري وأنا صوبتك كانت أنه الشيخ ناصر الدين الباني وإلى هذا ضعيف لكن صانت المان وأنشود وحين الآن علم هذا ما ورد في غير المغازي والسير ما ورد في غير المغازي والسير والأخبار وحي كسو أروره يعني أمبا لقاها الله ضعفي وصحيح لكن مركي أخبار تتاقن تهل قلت سهل ولذلك وحنا صومر كتاب كديرا إلى بدأ مجلتك كوبنا السيرة أما السيرة النبوية الصحيحة ولها أكرم ضياء العمري عنه أقرني كتابك وحنا صومر إنه شيخ أوليه مركي باب كان يتاقن تهل هدي ضعفي هولها للدو الإستاغو وحبطن أخبارتي بأنك تقيس هو فربطن بأي نور بحيث إنك تراث كيني قديم كمركي وحي كوها بونتي بولي إنسيد اللودة مركو على أنها ما دام السوري مؤرخين تأي أهل سير الكتاب كتبته ذي كسوريين وحاهد يدعو عن بحانا أيتها أنشيدا معروفة طلع البدر علينا شرق أشرق البدر علينا أنتم روايات كلا دون بيكسو أرورتي إنسيد اللي أدى وحوانك وما جمنا إن يدي لبرتو يرير كان الحفدسين بإذن الله سبحانه وتعالى هذا جمعيه يقول الريوح الوقت كذي مسجد قباء النبي صلى الله عليه وسلم قباء أي كسو الدقي أفر ما مضو هل كانت جوغي مسجد بوهالكا كسمي صلاة جمعة أصاب بحي صلاة الجمعة ما أحكوت كذا راب بني سالم ابن عوف ما شيء دجناين هالكا مركا وحاج جمعة ذي وجوه الرئيسي النبي صلى الله عليه وسلم أحكوت كذا المدينة المنورة وحنوصل دع إن جري أبو أيوب الأنصاري وإن فربضان تاريخ لا تكون مقشال النبي أصاب بحي المدينة المنورة مركو يمتكدب وضطكو أي
koox koox iyagoo socda intii ugu horeysaan nolay shan boqol bay ahaayeen nebiga ayay ka soo harbixeen iyagoo dhan qof walbana wuxuu rabaa marka nebiga inuu gantu gacanta ku dhigo gurigiisa u kaxaysto nin walbana wuxuu leeyahy alcadad waalcudad waalmanac yaa rasuul allah hadday noqon lahayd waxaad u baahantahay hadday noqon lahayd dadku difaaca hadday noqon lahayd innagaa hiil iyo hooba markaa usoo taagan nebigana marka sal alay wasalam marka wuxuu diidaya hadduu yidhaahdo hebel baan kusii socdaa waxaa laga yaabaa inta kale noocan ma inay dareemaan noocan ma dareenkooda inuusan wanaagsanaan marka wuxuu yidhi hashanaad arkaysaan way amran tahay buu yidhi xag alle ka amran tahay iska sii daaya halka ay oroomato unbaa ayaa marka deegaankoygu noqon doona nebiga markuu say hashiisa usoo socotay markii lagu yimid xaafadda ay deganeen reer bannajaar ayuu wuxuu ka soo harbaxay dumar iyagu markaa duftumaya naxnu jiwaarin min bani najaari yaa xabada muxamadu min jaarin oo wanaagsanaan lahayd anago reer bannajaara inuu nabi maxamed markaa deris nala noqdo baxriga waa baxar rajz laakiin anshuudadii hadda aanu soo aqrina طالع البدر علينا iyadu waa majzuugii baxar ramliga wey haddaba markii sidaa meesha ay marayso oo dumarkuna ay durbaanka ay garaacayaan oo ilahi naxnu jiwaarin bimin najaari yaa xabada muxamadu min jaari annagu halkaasaanu ka soo jeednaa oo jawaari waxaan nahay reer bannajaar way wanaagsanaan nabi maxamed inuu deris nala noqdo ayuu nabiga sal sl markuu ku beegan yahay daarta reer bani maalik najaar halkaasay hashiisa oromato fariisatay waana meesha maanta albaabka masjidka nebiga uu yahay sal allahu alayh wasalam yani bimacnaa taban towsiica soo gashay laakiin waa la heli karaa qeybta qadiimka ah meesha marka waxay ahayd mirbad oo ah waa meesha timirta bakhaariro timirta lagu qallajiyo oo ileyhi laba wiil oo agooma ah waxaa la dhihi jiray ibni zuraara sacad iyo saciid baa la kala dhihi jiray iyagaa lahaa waana reer bannajaar nabiga sal lay sl abtiyaashii wey meesha uu nabiga uu ku degay markii dabcan ay hashu halkaa ay oromato fariisatay baa abuu ayuub alansaari khaalid ibnu zayd annajaari ayaa markiiba wuxuu dhufsaday nabiga sal lla alay wasalam ma aragtay alaabtiisii iyo mataaciisi raxligiisi isagaa markiiba la wareegay kadibna uu la dhaqaaqay abuu ayuub alansaari soo dhaweynta uu nebiga soo dhaweeyey waxaa ahayd fowqa alcaqal wax caqliga ka baxsan abu ayuub alansaari ma ahay nin hanti haystama laakiin qalbigiisa hanti ahaa qalbigaa furaa intuusan gurigiisa aanu furin ka horbuu qalbiga nebiga sal alay slam u furay runtii farxadda abu ayuub alansaari nebiga uu saa usoo dhaweeyen wax la qiyaasi kara markaa maaha oo bimacnaa wax la qiyaasi kara maahan aad buu marka gurigiisa laba dabaq buu ka koobnaa qeybta sare iyo qeybta hoose marka nebiga wuxuu la jeclaaday qeybta sare marka inuu dego wuxuu diiday nebiga inuu ka kormaro laakiin nebiga sal alay slam baa wuxu yihi abu ayuubow innaga hoos baa inoo wanaagsan maxaa yeelay innaga waan idinka badannahay kow dad fara badan baa noo imaanay waa nala soo booqaraya marka halkii dad kor laydiin dhaafi lahaa hoos noo daab yuri nebiga sal alay wasalam waxay ahaataba abu ayuub alansaari oo ka hadlay wuxuu yidhi nebiga ayaan casho ayaan u samaynaynay markuu cashada u cuno waxaa ka soo haray nebiga sal alay haraaga ah ayaan aniga uma ayuuba haweenaydiisi buu leeyahay ayaan nebiga meel halka u gacanta saaraanu saaraynay halkaasuna ka barakaysanayna buu leeyahy waxaa kaloo iyadan uu yidhi habeenada ka mid a ayaa jaradii biyaha ku jirtay bahashii biyaha noogu jirtay aan ku qaadaynay baa naga jabtay markii dabcan ay jabto dabaqa saran wuu saaray nebigan uu ka hooseeyaa biyihii baa marka halkaa marka kasoo difqay marka iyagoo ka baqaya nebiga sal alay slam biyihii inuu ku difqo ayaan intaan mara qaadano ayaanu qalaajinayna buu yidhi annagoo ka baqay nebiga sal alay slam dhib marka inuu soo gaaro yacni bimacnaa wasfigaas adugu uun khayaalkaaga u daayo imagination ha kurid bii sida nebiga sal alay slam loo soo dhaweeyey gaar ahaan marka uu joogo fii beyti abi abil ansaari isagoo kala soo dhex baxay jumuucdan tirada badan oo nin walbana uu rabay nebiga inuu intuu gacanta qabsado gurigiisa uu geysto abu ayuub alansaari wuxuu dareemayaa inuu si specially privileged uu yahay sharaf gaara inuu helay wax alla wuxuu la iman karo oo khidmaana marka uu la imanaya waxaa la gaaray marka masjidkii nabowgigii dhismihiisii masjidka maanta aad taqaanaan marka la dhisay saad nebiga wuxuu u yeeray labadii wiil ibni zuraara sacad iyo saciid marka mirbadka oo ah meel weyno bakhaara oo timirta lagu qallajiyo ama meel timirta lagu qallajiyo ama iyadoo ha noqota mayaana noqonin mirbad baa lagu magacaabaa ayuu nebiga wuxuu yidhi waxaan rabaa meeshan inaad iga iibidaan oo nebiga marka wuxuu rabaa inuu masjid markaa ka dhiso kadib wuxuu yidhi rasuul allah waan kuu hibayn iska qaado waa gift nebiga wuxuu yidhi maya waa inaan wax bixiyo sidii bay noqotay nebiga sal alay wasalam markaa masjidkii dhismihiisi baa bilowday nebiga sal allahu alayh wasalam wuxuu ahaa ninka ugu horreeya wax ka dhisay maaragtay bulkeytiga ama jaajuurka ama dhagxaanta lagu dhisay isagaa dhabarkiisii ku siday sal allahu alayh wasalam uu qaaday isagoo marka nebiga sal alay slam soo celinaya allahuma ina alajra ajru alaakhira farxam ilansaara waalmuhaajara ilaahu ajir aakhiruu dambeeyaaye kaasa ajir la dhahaaye ansaar iyo muhaajiriinta ilah u naxariiso isagoo nebiga sal alay slam leh haddaba nebiga sal alay wasalam gabaygan uu soo celcelinayo
oo noocan ma dadka marka lagu madadaalinayo si hawsha u fududaatay aad bay marka ugu farxayeen nabiga sallallahu alayhi wasallam masjidkii marka la dhisay kadib guriga abu ayuub al-ansari ee martida uu ahaa wuxuu deganaa muddo 7 bilood markii masjidkan uu dhisay deegaanadana loo sameeyay uu nabiga sallallahu alayhi wasallam masjidkii ku soo wareegay muhaajiriintii markii ku halka marka ebu sud baan ugu dhamaaday nimankii muhaajiriinta ahaa nabiga ka dambeeyay weli ma ka joogay waa isa soo haleeleen marka waa gadaal bay ka yimaadeen daar ma jirin oo ka mid ah daaraha ansaar guri guryaha ansaar ma jirin ilaa dadku islaameen haddaba nabiga sallallahu alayhi wasallam waxyaabaha ugu horreeya uu qabtay waxaa ka mid a magaca madiina wax laga bedelay magaca yathrib magaceeda waxaa la dhihi jiray yathrib oo qur-aanka waxaa ku soo arooray yaa ahla yathriba laa muqaama lakum magaceeda marka yathrib buu ah nabiga marka uu bedelay maxaa yeelay kelimadan yathrib waxaa ka muuqata shay la baasaysto oo xoogaa foolxumo yar ay ku jirto saa darteed ba luqada carabi waxay dhahaan markii fasaad laga hadlayo yathrib baa la adeegsadaa qof markuu dagaalayo oo blaming ku sameynayo ama uu eedayo wuxuu adeegsadaa kelimat yathrib walaa qur-aanka waxaa ku soo laa tathriiba calaykum alyowm wax eeda idima saarna marka nabiga sal lay slm magaceedi wuu bedelay yathrib buu ka bedelay almadiina buu ubadlay nabiga sal lay wasalam xadiidkii bukhaarina waxaa ku soo aray magaceediina taaba la dhihi jiray marka waxaan hena yathrib waa magaceedi almadiina waa magaceedi taaba waa magaceedi tiiba waa magaceedi jaabir waa magaceedi majbuur waa magaceedi intaasoo magacba madiina almadiina wanawara way lahayd haddaba marka nabiga sal lay slam waxyaabaha marka uu ku dhaqaaqay waxaa ka mid saddex mabda ayuu markiiba sameeyey almadiina wanawara waa midoo rug diineed baa dadkii loo sameeyey waa masjidkii dadka halkay ku ururi lahaayeen ummad markay jaaliyad meel isugu timaado waxaa priority-ga leh mudnaanta leh markay meel lasoo dego masaajidda in laga bilaabo waa sida dadkeenan hadda meelaha innagoo qaxa markaanu nimid kadib dabcan meelaha innaga dhan inay midaysay isku keenkeentay waa masaajidda buyuutullahi jalla wacala waa meesha dadka isku arkaan waa meeshaan isaga warhayno waa meeshii keenay dhinta markaa lagu xabaalo meeshaan wax ku baran lahayn meeshii dadka lagu nikaaxin lahaa meeshii dadka wax lagu bari lahaa meeshii cib ilaahi subxaana wa tacaala aan kala xiriiri lahayn masaajidda nabiga masjid buu sameeyey markuu sameeyey kadib masjidka dee waa geedo wuxuu ka kooban waa dhagxaan iyo jirid buu ka kooban yahay jirdal markaa laysku keenay iyo caleema laysku keenay laakiin masjidku isagu wuxuu masjid noqdaa biahlihi marka dadka ku tukan lahaa la helo haddaba dadka meesha isugu imanaya nabiga sala isugu walaaliyey waxaan haynaa dad qaxtaaniyiina iyo dad cadnaaniyiina dad muhaajiriina iyo dad waxaan haynaa ansaara haddaba nabiga sala sl wuxuu walaaleeyey muhaajiriin ansaar walaalo ayuu ka dhigay waana wuxuuna ahaa the very institution oo taariikhda baal dahaba ka galay ila al aanna dadku ay la yaaban yihiin yacni bimacnaa waliyaalika mithaal yar markaan soo qaadanno uma baxayno saxaabadii kala duwan hebel ba hebel lala walaalo laakiin markaan soo qaadanno sacad ibni rabiic iyo cabdiraxmaan ibni cawf markii labadooda la yihi walaalaatihin bal wacdaraha uu muujiyey bal sacad wuxuu yihi aniga waxaan ahay nin xoolo leh baan ahay xoolahayga haaf ka mida qaada haddaad doontid laba haweeneyna waa ii joogaan markaan mid kamida bal adugu indhaha la raac midda ku cajabisa markaan kuu furo kadib oo cidda tirsata waa ka guurso oo marka uu leyay cabdiraxmaan ibn cawf baaraka allahu fii ahlika wabii maalik xoolahaaga iyo ahalkaaga allah kuu barakeeye dullanii cala suuq bal halka wax dadku ay ku bec mushtaraan itusi anaa xoogsanay watan u leh halka bimacnaa carabkii aanu ogeyn ee jelositiga lahaa ee heneesaha lahaa oo aan xataa saa loo milicsan karin haweeneydiisa inuu yidhaahdo midda ku cajibisa adigu doora kadibna aan kuu fura amaba noocan ma xoolahan inta uu soo tacbay uu daalayay ninkan maanta u yimid inuu yidhaahdo haaf qaada waa laga yaabaa inuu yidhaahdo intan xoogaa ku noolo shilimaadka kan jeebka ure laakiin inuu yidhaahdo xoolahan dhan beeray noqon karaan waxay noqon karaan xoolo kaley noqon karaan wax kastay noqon karaan haaf qaada inuu yidhahdo halkaa waxaa ka muuqata muwaasaadka arrinkaana iskama yimaado waa dadkan aan hadda aan ka hadlayno waa dadka ay u sahlanayd seefta inay gal kala soo baxaan waa dadka u sahlaneed inay dhiigga daadiyaan waa dadka u sahlaneed laakiin markii macaani lukhuwa sida ay tahay qofka laabtiis ugaa daadegta waa kan waxa ka soo duxaya waa kan haddaba nabiga sal lay wasalam markii wuxuu qoray kitaab buu qoray dabcan waxaa kaloo loo dhaqaaqay aan u bixi doonaa iyadoo tafsiil inay noqotaan jecel lahay markii masjidka laga dhammaaday muhaajiriin iyo ansaarna la walaaleeyey jaaliyad kale saddexaad baa meesha dega nimanka yahuudda ah iyo kuwo kale waxaa jira iyagana diimo kale wata ama masiixiyiintii meesha markaa degana nabiga sal lay slam marka wuxuu qoraya heshiis buu qoraya wahiiqadii wahiiqo taariikhi ah iyadana taariikhda meel weyn ka gasho ila al aan la daraaseeyo iguu nabigu qoray sideen dadka kanaan muslimiinta ahay nan muslimiska ah ee innaga nala degan see unwada noolaanayna waana arrin marka muhiimadiisa waxaabaad moodaaba passageka madiina marka la gaaro madiina period marka lasoo gaaro iyo xaaladda innaga aanu ku sugannahay ee dadka inaan galbeedka soo aaday inayba isku mid tahay maxay nabiga sal lay slam marku meeshan uu yimid
wuxuu la kulmay dadkan wathaniyiinta, wuxuu la kulmay dadkan diimaha kala haysta, dabcan wuxuuna ka bilaabay meesha laga bilaabi lahaa. Dadkuna markay meelo kala duwan ka kala yimaadaan oo hore backgroundigooda aanay is aqoon, waxay u baahan chemistry-ga dadka markay isku keeni lahaa. Waatuna nabiga markaa ka shaqeeyey, markuu rugtii u sameeyey oo masjidkii u sameeyey, buu haddana quluubtoodii ka shaqeeyey. Salaatu rabbi wasalaamu calayhi, lo anfaqta maa fil ardi jamiican maa alafta bayna quluubi. Haddana dadka kale ee aan muslimiinta ahayn see loona noolaanaya, qaybtan marka ahmiyadeeda leh inagana duruus runtii wax ku ala ayaa marka noogu sugan. Adinkii baa la sharciyey, tashriic al-adaan fi al-madina munawwar u ahaa. Marka tabcan waxaa loo yimid dad iyagu marka turumbo wata iyo kuwa gees iyo kuwa dab shidanaya qolyaha kale. Marka nabiga sallallahu alayhi wasallam ilaahay wuxuu ku sharfay adinka markii uu arkay nin saxaabada ka mid a uu ku riyooda runtii xadiidkii ibnu cabdirabbo, waa xadiidka keliya laga warinaya ninka isaga hada saxaabi, yacnii waa tan adinkan aad maanta arkaysaan aan adinno cala ikhtilaafi alfaadihi cinda almadaahib, haba lagu kala duunaada eh ma adinkan aad maanta arkaysaan almadiina munawwara ayuu markaa ka bilowday. markay meesha marayso ee inta aanan u bixin wasiiqadii la qortay oon u iman doono biidni illahi subxaana wa tacaala, markiiba waxaa bilowday wax la leeyahay munaafiqnima bilaabatay. Waxaa bilowday waxaana horey loo aqoonin almadiina maka almukarama marka la joogay iyadu munaafiqnima ma shaqeynayn, maxaa yeelay hal qolaa joogtay oo quraysha iyagaa awoodii lahaa, iyaga wax kastaba maamulay, iyaga wax kasta lagaga dambeeyey. Laakiin hadda oo nabiga sal lay slam saxaabadiisa marka dad laga adag yahaba bay ahaayeen oo awood aanan lahayn. Laakiin halka kan markii meesha la yimid oo islaamkuna uu u muuqday inuu markaa xoogaystay, dad fara badan oo aanan ku dhicin inay islaamka markii weerar ku qaadaan ayaa markii waxay bilaabeen in hypocrisy iyo munaafiqnimo marka ay la yimaadaan. oo situationka marka maka madiin way kala duwan, maka wadkuru idkun id antum qaliilun mustadcafuuna fi lardi takhaafuun an yatakhatafakum annaasu baa layidhi. Laakiin halka kama marka duwan, maxaa laakiin madiine marka la yimid laba quwo ayaa meeshii tartamaya, laba qiyaada ayaa meeshii jooga, tartan baa meeshii ka jira marka munaafiqnimo inay bilaabato. Ninka aada ka xoog badan tahana inuu xoogaa uu ma aragtay ama ku raaco, haddii kalena inuu munaafiqiyo, labadaa mid umay noqonaysaa. dad marka waxaa jira labada dhanba ka shaqeeya, xaggana gala nabigana isaga dhigay inay la jiraan, kuwa kale wadaalka aayaatu lmunaafiqiin oo dhanba ee qur-aanka aad ku arkaysaan baabkaasi ka hadlay, wamin annaasi man yacbud allaha calaa xarf fain asaabahu khayru naطama'anna bih wain asaabatu fitnatun inqalaba calaa wajhi khasira اdunya walaakhirata dhalika walkhusraanu lmubiin. Marka la tilmaamayo ayadaa munaafiqiintana baabkan marka limid. Haddaba munaafiqnimada aanu ka hadlayno, ninka calanka u sido, bandiirada u sida, wuxuu ahaa ninka lagu magacaabo cabdullaahi ibn ubay ibn salool. Ninkan isaga ah dabcan markii muddo ay dagaal uu ka dhexeeyey, dagaal laga bilaabo sumeyr ilaa bucaas laga gaaro, inta ay dagaalameen boqol sano ka badan, waxaa lagu heshiiyey inuu ninkan madax la caleemo saaro, boqor laga dhigo. Iyadoo arrinku meesha uu marayo ayaa wuxuu leeyay ibnu hishaam noo tilmaamay, wuxuu yidhi nebiga wuxuu soo galay almadiina almunawara iyadoo sayid uu yahay cabdullaahi ibn ubay ibn salool, kadib hadda ka horna ma dhicin oos iyo khasrad ninay ku heshiiyaan aan ninkan ahayn, isagaa caleema saarna bay dhaheed. Saa markii ay tahay iyadoo ninka kan wax yar u harsan yihiin, almost to be crowned, in marka la caleema saara ay tahay, ayaa nabiga yimi sallallahu alayhi wasallam. Haddaba dadkuna waxay ku dabafeeleen nabiga, dadku way islaameen, diinka nabigay qaateen, ilaahay subxaana wa tacaala marka mideeyey. Halkaa marka waxaa gashay cadaawo qaaday, xasidnimaa soo gasho, markii waxbaa isku taagay, wuxuu arkay nin markaa laga dhufsaday, hoggaankii laga dhufsaday, nin wuxuu arkay kursigii lagala wareegay, nin wuxuu arkay ninkale intuu ka dul yimid markaa booskii la wareegay. Waan dareemi kartaa nin kursi waaye buu ahaa. Haddii sidaa ay dhacda, markiiba wuxuu bilaabay inuu nabiga sal alay wasalam carqaladeeyo, isagoo islaamkana muujisanaya, laakiin howlo kale markaa la socdaan dagaalada. Markii ghazawaadka la gaaraad ogaan doontaan ninkan dowrka markaa fashilka leh markaa uu la yimid run ahaantii, wax markaa ma sahlamayn. Haddaba dadka kan markaa markiiba haddana waxaa bilowday nimankii yahuudda ahaa cadowtinimoodooda, basajka yahuudda wuuna la dheeraanaya run ahaantii cadowtinimooda marka la gaaro. Laakiin in yar haddaan aan in yar tilmaamo, nabiga sallallahu calayhi wasalam markii almadiina munawara meesha la yimid, nimankii yahuudda wuxuu la galay heshiis buu la galay. Heshiiskuu la galay wuxuu yidhi yahuudda reer bani cawf waxa ay la midaysan yihiin mu'miniinta, yahuudda diintooda loo daynayaa, muslimiintana diintooday leeyihiin. Wuxuu yidhi nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu tilmaamay oo kale heshiisada waxaa ka mid a qofka la dulmiyey in loo gargaaro. Wuxuu kaloo tilmaamay madiine inay tahay meel iyada caagan oo aanan wax khalada lagu samayn karin, haddii weerar uu ku yimaadana inay iyagoo dhan ka wada sinaan doonaan, difaacay geli doonaan.
وحقو مركا ونبي صلى الله عليه وسلم هيجي سيدا وحكمدها رنتي الدستور كقرآن موافق لا سيا كمده هدان إير مركا أبوحه أنت أنا سوق جب جبينين وحربا درسي قصص على يهود عدد تنم ذي ذا وهل كذا قال الله يكب الله من ضانان إن برد يؤدي بإذن الله سبحانه وتعالى هدي إله إنه وفجيه دستور كان هذا مقل إنسان النبي جاءوا قراي أما با كنستيوشن كأ دتك مدي أما لا قراي دتك كلا نن مسلمس كأ ماشي الدجنة هذا نقلنا جيوش كمينري هذا نقلنا كريشن كمينري ماشي مركز الدجن نقول حتى ما مصلى دتك هذا إلى يهن أمة واحدة مركز حتى ما النبي صلى الله عليه وسلم هاجرين تون يج مركز يجونا إنا سيدي ديال وبحين جرين وبحين أيام وحتى ما النبي صلى الله عليه وسلم إن معركتي مؤمن أن كافر لو ديلينين مركز أنا لوجا هيلينين وعقلات من النبي صلى الله عليه وسلم إلهي ذي مديس إن مد إن يتهاي قفكي قف مركا مجنجلي إن مركا لدى جيسري وعوت من النبي صلى الله عليه وسلم مسلمين تو إن يمديه مسلمين تو إن يمديه وسو إنت صدام بوت ما صلوات ربي وسلام عليه يعني بنود وان ظل مريا لكن مد الباب وحي لهيد بند والباب وحولها أضواء جارة ورنتي أباها مركا إن مركا الإفتيميو هذا وحن كجنا مرحلة ذي أتكيد المدينة ونورة درسي وصاص عليه وكل بيجين نيمك يهود محا كانه إن النبي قال الله تنك أقعدان عدوتين ما أقعدان تسواميد وحكلا درسي وصاص عليه كهل الدنيا قبل ذي الله ورجي حقة إيو مكة المكرمة كدي منحى بالله من دنا النبي دجال ذي أيا بالله من دنا وأنا بس passage عصب وأنا هلك أوبس لاتي درسي كلا وإلى هنا وبالله توفيق.